إلهي مدح بناني سومالي لان لو أكون سي بيش عالم كو أي كودا واقضو إن سومالي لان هوب أي سويب سنكرتو ما جرتو عدة حنو قبطين تو هوب كالاقا قادي واد دولد فدرال كي سومالي يو كلي ماركو هرو هوب كالاقا حييري وحا وحو سالك كو هيي وهوب كيس واوين قواردة قفلان وكالة هيلاكوبتر رادا ليزر جانكا هوب كان وحقوما دا دافتا ينكو هرمار ناي وحي كيني كرتا إن ciidamada al-shabaab ee sida awood leh ee u soo gali jiray goobaha waaweyn ee dawladdu maamusho ama shacab weynaha in xarumahooda inta lagu tago dhismanta lagu sameeyo la burburiyo in dawladda federaalka Soomaaliya uu isticmaali doonto arrimo siyaasadeed hub military iyadu soo iibsato oo iyadoo qura loo ogol yahay aan loo ogolayn maamul goboleedyada iyo dawladda Soomaaliland labada midna anigu horeyn axmed wax soo dhaweynaya marka hore KF Media TV aad baan kugu soo dhaweynayaa een habeen dhaweyd xalay ma ay habeen hore golaha amniga qaramada midoobay waxa xayiraadii ka qaadeen hubka Soomaaliya muddo aad u dheer xayiraad saaray goorma ayaa Soomaaliya la saaray xayiraadaasi hubka maxay sidoo tahay sababta loo saaray Soomaaliya cunqabateynta waxa la saaray 1992 een xilligaasi oo dawladdi dhexe ee militaryga ay jabhado ku kaceen oo la dumiyay waxa bilowday markii ugu horeysay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya kadib markii dawladdi awoodda badnayd ee militaryga meesha ka baxday marka xilligaasi waxa la isku dayay in la gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo hay'adihii qaramada midoobay iyo wadamadii caalamka xilliga hoggaaminayay oo dagaalkii qaboobayna soo afjarmay ayaa waxay isku dayeen gargaarkii ugu horeysay bini'aadantinimo in la geeyo xilliga gargaarka bini'aadantinimada loo waday ayaa waxaa cadeymo ka soo baxay in uu dhacay dagaal fool xun shacab badan ku la'deen kaasoo weliba hoggaamiyeyaashii qabaa'ilka iyo kuwii wardlordskii ay sameeyeen dagaalo ku salaysan isir kaasi oo qofkii kasoo horjeeda ama aan dhalasho ahaan kasoo jeedin jabhadaasi in ama ha hubaysnaada ama yaan hubaysnaanin in tacaddi loo geystay ama la dilay ama la dhaawacay marka dhibaatada bini'aadantinimo ee soo wajahday horraantii sagaashamaadkii Soomaaliya awgeed baa waxaa loo saaray cunuqabateyntii hubka si aanay gacmo khalada hubka waaweyn aan u galin axmedow waqtigaasi 1992 ilaa maanta waxa ka soo wareegay muddo aad u dheer maxaa talo xilligani ku soo beegayay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka walaal waxa ku soo beegaya horta xayiraadda hubka laba shuruudood awgood baa looga qaaday sababta koowaad waxa weeye awoodda al-shabaab oo meesha in laga saaro oo markii cunuqabateynta hubka laga qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa cunuqabateynta lagu sii kordhiyay xakamaynta hubka ee gaaraya gacmaha al-shabaab oo ah ururkan argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya kaasi waa shayga daliilka looga dhigtay ama la yidhi si looga tirtiro guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ururkaasi waa in dawladdu ay hesho awood military oo qalabaysan oo ay oga adkaan karto ciidamadaasi al-shabaab hadda ciidanka qaranka Soomaaliya hubka ay haystaan ay nafooda ku difaacayaan ama ay shacabka ku difaacayaan iyo hubka ay al-shabaab haysato waa isku mid mararka qaarka al-shabaab haysato ayaaba ka badan oo iyagu qarxiyo waaweyn adeegsadaan si ay shacab badan u naafeeyaan marka haddii ay qalabka awood badan helaan waxaa muuqanaysa sida shuruudaha meesha ku qorneyd inay ka adkaan karaan marka walaal xilligana waxa ku soo beegay waxa weeye waa markii ugu horeysay ee dawladda Soomaaliya kadib markii dhowr jeer oo observation lagu sameeyay la soo hubiyay la ogaaday goobaha hubka ay ku kaydinayso iyo kala sarreynta ciidanka iyo darajooyinka ay dawladda Soomaaliya sameysay inay yihiin kuwa lala xisaabtami karo waa hagaag axmedow muxuu ahaa talo hubka Soomaaliya laga xayiray imika loo ogolaaday nooc muha walaal marka hore hubka laga xayiray waxa wuxuu salka ku hayay waa hubka kiisa waaweyn gawaarida qufulan oo kale helikobterada laser gunka hubkan wax gumaada ama mashiin ganiska ah oo dhan dhammaantood waa laga mamnuucay kaasoo keeni kara maxaydinay cawaaqib xumo bini'aadantinimo haddii uu gacmo khaldan galo marka iminkana ka laga qaaday waa guud ahaan hubkii Soomaaliya ay u baahnayd dawlad ahaan inay meel walba kasoo iibsan karto ayaa loo ogolaaday
لكن ولي مونيتورين باكو سعودا او والا إلالين دونا قدي مدح بنام با إلالين دونتا او هوبين دونتا ان قوبها لغو كيدنا يعني نبت قليو كوشوغي سو ان عيدان كو آنو خوب كاسي كاقن عسن دونين قعمار كاقحسد آنو قلين دونين ان قعمة خلدان آن لو عديك سندونين اما الدولة دوين آنو عديك سندونين أرهم السياسة دات سياو عبر سو قار كميدا كو سياسة دهانيه كسور جيد ان محال اوران كراد يده فوي كيني كرتا وغلان شاهوب كيسو مالي لو غلاده waxay keenin kartaa walaalo een horta dheefta aynu ku hormarnay waxay keenin kartaa in ciidamada al shabaab ee sida awood leh ee u soo gali jiray goobaha waaweyn ee dawladdu maamusho ama shacab weynaha in xarumahooda inta lagu tago dhismaan ta lagu sameeyo la burburiyo waxay keenin kartaa in si fudud loo monitor gareeyo oo droneskan diyaaradaha qomaatiga oo kacay iyagu iswada ee wax basaaseyn loo isticmaali doono oo ay dawladda Soomaaliya awood u yeelan doonto inay soo iibsato oo goobaha al-shabaab ay joogaan iyagoo aan cid wadin in lagu weerari doono waxa kale oo ay ka saamixi doonta in dawladdu meelaha qaar haddii ay ka dhacdo fadqaladaad beeleed inay kala dhexgali karto oo ay awood ku kala saari karto ay soo dhaweyn karto waxa kale oo awood u yeeli kartaa ciidamada shisheeye ee Soomaaliya in badan joogay ee nabad sugidda u joogay inay ka maarmi karto oo ay dawladdu ku kaadkaan karto deegaanadeeda iyo inay ilaaliso nabadgelyada shacabkeeda. Cawaaqib xumada ka dhalan karta waxaa laga cabsi qabay ilaa hadda in xukuumadda dadka talada haya ay mararka qaar u isticmaali doonaan arrimo siyaasadeed awgeed si ay u caburiyaan ama ay uga samaystaan rabitaankooda kuwa iyaga ka soo horjeeda ama dowladaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan sida maamul goboleedyada kale arrintaasi marka haday dhacdo waa cunqabateynta hubka markiiba la soo celin doonaa waa hagaag axmedow iminka marka la eego dowladnimada Soomaaliya ama hanaanka maamulka Soomaaliya ka jira ma yahay mid xakamayn kara hubkaasi si aanu gacanta ugu gelin cidad kale ama dad kale oo looga shakisay ama al-shabaab oo kaleba ama cid aan maamuli karin walaal inta aanan cunqabateynta hubka laga qaadin dhowr jeer baa waxa lagu sameeyay kormeer waxa kormeer lagu sameeyay goobaha hubka lagu kaydin doono cidda hubka maamuli doonta cidda lagala xisaabtamayo iyo sida hubka loo maamuli doono waxa soo bilaabay rabitaankan in cunqabateynta hubka laga qaado dowladdii Cabdillaahi Yuusuf way ku guuldareysatay Sheekh Shariif baa haddana dalbaday oo ma aanay suuragalin waxa kale oo dalbaday oo isaguna arrintaasi daba socday dowladdii Xasan ee hore dowladdii Farmaajo iminka dowladda Xasan ee labaad ayaa ku guuleysatay marka rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay hub ay ciidamadeeda ku qalabayso si ay uga adkaato sharwadayaasha kasoo horjeeda xukuumadda ee dowladda ridaya inay kaadkaata ay u isticmaalaysay mar layba uu soo taagnaa wuxuuna salka ku hayaa hadda in dawladdu ay u samaysay nidaam ciidan oo kala dambeyn leh oo lala xisaabtami karo oo ciidanka mushaharooyinkooda qaabka loo bixinayo iyo ciidanka cidda ku jirta in ay si fudud maxaadani dawladdu oo la xisaabtami karto oo la heli karo oo nidaam transparent ah loo sameeyo in askari kasta oo dawladda ka tirsan inuu mushaharkiisu ugu soo dhacayo akoonkiisa isagoo oo weliba fingerprint ku qaadanaya nidaamyadaasi waxa kala talinaysay hay-adaha nabad sugidda qaramada midoobay iyo wadamada midowga afrikaanka oo iyagu nabad sugid ahaan u joogay meesha tababarana ciidamada intooda badan siinayay arrintaasi waxay soo dhaweysay marka in ciidamo tababar leh nidaamka casriga la shaqeyn kara transparent ah oo kala dambeynaya leh in lagu aamini karo oo loo dhiibi karo weli way jirtaa oo markii iminka dowladda Farmaajo ay xilkeedu kasii dhamaanayay qayb ka mid a ciidankaas ka soo horjeestay waxyaabihii dowladda Farmaajo ku guuldareystay ee in cunqabateynta hubka looga qaadi waayena taasaa salka ku haysay iminka Xasan waxaa la rajeynayaa inuu arrintaasi ka adkaado kuwii hore ee xilligaasi fadqaladaadka geystayna maxkamadda military la soo saaray oo arrintaasi ilaa iyo hadda baaritaan ay ka socdaan marka dhacdooyinka noocaas ee mararka qaar yimaada hadduu xisaabtan ka daba tago automatically kalsoonidii lagu qabay ciidanka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ay ku qabtay way soo kordhaysaa arrintan waxaa gacan weyn ka geystay dowladda Ingiriiska sax axmedow markii ay golaha amaanku soo saareen qaraarka in Soomaaliya laga qaado cunqabateynta hubka
waxaad uga soo horjeesatay Soomaaliland ee Soomaaliland waxay ka cabanaysaydo Soomaaliland waxay uga soo horjeesatay waa qayb kamid ah ee dawladdi dhexe ee Soomaaliya ee 1990kii burburtay marka maadaama aanay wali si sharci ah adduunyada ugu aqoonsanayno Soomaaliya iyo Soomaaliland aanay kala bixinin wali dano iskaga xiran ba jiray ay kamid tahay danahan amniga ee waxyaabaha walaac laga muujinayo Soomaaliland oo kaliya ma hata maamul goboleedyada ka tirsan dawladda Soomaaliya ay walaac ka qabaan waxa kamid ah in dawladda federaalka Soomaaliya uu isticmaali doonto arrimo siyaasadeed hub military iyadu soo iibsato oo iyadoo qura loo ogol yahay aan loo ogolayn maamul goboleedyada iyo dawladda Soomaaliland labada midna Soomaaliland iyada ma loo ogol yahay mise looma ogola hubkaas Soomaaliland looma ogola cunuqabateynta hubku way saarnaanaysa ilaa iyo ogolaanshaha dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay bixiso marka iyadu ogolaanshaha waxay ka sugeysaa dawladda Soomaaliya ilaa iyo madax banaani Soomaaliland loo aqoonsaday beesha caalamku ay ku dhawaaqdo Soomaaliland hub ay soo iibsan karto ma jirto cidda cunuqabateynta hubka laga qaaday waa dawladda federaalka Soomaaliya oo keliya maamul goboleedyada xataa kuma jiraan warkaasina waxaa si fiican loogu cadeeyay ribootka ay soo saartay golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliland maxaa markaa u yaala maxaa ku habboon inay samayso Soomaaliland waxaa u habboon inay dadaal diblomaasiyadeed inay bilowdo ay guddi u saarto amniga wax ka yaqaana istaraatiijiyadda wax ka og khibrad leh oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxtooyada ee la taliya xafiiska madaxtooyada inta ay isla soo dejiyaan nidaamkaasi in la geeyo xarunta midowda qaramada midoobay xarunta midowda Afrika ee Addis Ababa oo loo geeyo concernka ay Soomaaliland qabto iyo in la monitor gareeyo inaan hubkaasi loo isticmaalin arrimo siyaasadeed isla markaana sirdoonka Soomaaliland uu si joogto ah ula socdo hubka soo degaya iyo nooca uu yahay iyo meelaha lagu kaydinayo iyo in aan loo isticmaali doonin in lagu cabriyo ama lagu dhibaateeyo rabitaanka iyo kala duwanaanshaha arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waa hagaag Axmedow, Ingiriisku door nooceeya ayaa uu ku lahaa hawshan. Wararka qaar ayaa sheegaya in UK door aad weyn ku lahayd in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Dowladda Ingiriisku door libaax leh bay ku lahayd cunuqabateynta hubka laga qaaday. Iyada ayaa garwadeen ka ahayd markii saddexaad ee dowladda Ingiriisku ay geyso xarunta qaramada midoobay si looga qaado cunuqabateynta hubka. Imika ayay ku guuleysatay waxa soo bilowday dowladdii David Cameron dowladdii Xasan ee hore deetana waxa uga dambeeyay dowladdii Ingiriiska markay joogtay Theresa May oo uu xilligaa madaxweynaha madaxweyne farmaajo imika mar labaad markuu madaxweyne Xasan ku soo noqday waxa hoggaaminayay dowladdan Ingiriiska oo xafiiska qaramada midoobay ee Security Council-ka geeyay draftka ah in Soomaaliya cunuqabateynta laga qaado isaga oo u cuskanaya horumarka xagga amniga ay ka sameysay dawladda Soomaaliya iyo sida ay ula dagaalantay iyadoo aan taageero ka helin ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya si ay ula dagaalantay ciidamada argagixisada Al-Shabaab.